मगारे मात्रै नभै आहाते waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doono haduu ilaahay yiraahdo qolooyinkan hororka ah oo ummadeena dhibaatada ku haya insha allah waa guuleysanaynaa waxaana dalkiina iyo dadkiina usoo hoyn doontaan guul waxaa dadkiina iyo dalkiina usoo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idinla nahay wax alla wixii karaankeenna ah oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno inaan idinka warqabno inaan idinla soconno xaaladda aad ku jirtaan socotaan excellency shaqada waxay u kala qaybsaneyd wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyadoo wejiga koowaad uu ahaa xog aruurin lasoo aruuriyey warbixintii ololka xoog dalka soomaaliyeed lagu soo kormeeray iyadoo lasoo ogaaday askariga dhibaatooyinkiisa probleemyada haysta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay kadib markii lasoo gudbiyey warbixintii dhibaatooyinkii askarta haysatay oo ahayd in mushaarka aysan soo gaarin askariga oo taliyaha markii gacanta loogu dhiibay laba yaabo inuusan siinin ama wax ka reebto waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare amar ay ku bixeen in lagu soo diiwaangeliyo sistemka bayroolka iyadoo lagu soo diiwaangeliyey f m s systemka si askariga akoonkiisa uu lacagta ugu helo si toos ah iyadoosan cidna aysan u dhexaynin diiwaangelinta markay dhammaatay askarigii la hubsaday inuu lacagtiisa helayo mudane madaxweyne waxaa loo dhaqaaqay in maamulka iyo taliyayaasha askartaas oo kuta in wax laga qabto waxaana loo dejiyey habraacyo ay ku shaqeeyaan si loo xakameeyo saddexda waxa ugu muhiimsan oo ah saadka maamulka lacagta iyo ciidanka oo ah bersonaalka